بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي وما هذا إلهها سكان كارين قلنا وضع قبنا إلهها نعوين كبدين السيجي نوضع عافماتك برواقضة يخربك نبت قلية ذا ينم عوين كبدنا كلا إلهي نسيبا محضله إلهي وحن كبر ينا سجا أوده إنه أفوين كتير أدوك إن جرم مريه إلهي وحن كبر ينا إنه قتال ما هينه سجا أود له قامه نوت هاجنا إنه إلهي أفوين كا كده أدوك كون كيابي نهارير مريه إلهي قتال من هلام كبرين ما أنت هالك القرن كا ما لحد يسوي حي سقوط يمد وضرب كأقوي وحوي إن لقاه الله سيدي أي نسوك عشان الحين نقوم مدا وقبل بعد الحين داد كينا وغير عارين الحين انتي صورت قرا إن نكبت بعد إنه حرون كان أدوه كوفا في كورونا فيروس حرون كاس وعذ ولا بكا كيابيي وحلوه نقوله شيو أدوه كورا بس كوفا فرس إلا جاب بيح كرك كريا ترو دوام ملة وحلقة ورتقام ملة تلال ملة عالم كورا مو حس كورا عيوه سواريو وارد أو خلاقاته وحبدنا إسفابسي وحي كلنا وين راعين إدنتينا مهمة دواء أرنت حنون حنون كورونا فيروس وبريها بآد يا آد لوغا ديرين أي وحي نقصم إني قودي كهرتقات وهير قرنة إيا قوديال هير دقماء إيا داد بادن أو إسباب لي هديهين أرادة سمفالكا هديهين أرادة ليرادة ولماذا رمان وحن قوم هذنا غينا هلكن شعبك سومالي لان دمان توتسي وغهر تغير وقد دارين لغهر تغير حروكا اي اوقاتين تلوينك يو وانوينك وحن قوم هذنا غينا علم هذا وقيب ويكا قادتي ان بضنا لغسوا ايو انا هوشا سي كريان يد دالكا لغهر تغير قنع ستادا وقيب ويكا قاتي مركي لو ياري هوشينا كومغان وحنا سيفر يا قنعتدا ان او باهنا هي ديار غرو خوغ له او ان دقاله كو تلا غلو اكونت لو فرو ميل لا دغو حدي اي حالد انو سي ادكاتو ان هوشو سيل بلابان يا شرركودي هوش اي ودي وحنا ما هدا قينا بهدا عافماتكا او مانتا خيلك او وين ساري يحي وحنا ااد ياد ما هدا قيا دخاتيرتي داد اهيد اما وا وينيد شقويكيدا كسورتا ارغلوبي meel ay joogaan ba gobolada iyo dibadaha oo dhamaantood waxna yimaadeen oo imkayo hawsha wadaan rag badan oo ama jibcada qoraha xisb soo shaqeyn jiray oo ama dibadaha ka soo shaqeeyay oo gobol walba iyagu is xir saaray waxaan ma hadaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhamaantood isdiiwaan galiyay qof waliba halku joogo intii uu qaban karo u diyaar yahay baada caafimaadka oo ma hadaqayna baada waxbarashada oo ma hadaqayaa ardaydi markay fasaxaan kama harin dhamaan jaamacadii iyo iskuuladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa xilka iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto waxaan aad u mahadnaqayaa warbaahintan tudoor iyo madax banaanba waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno xoogeena aan saaro si looga hortagayo cudurka adduunka oo ka baqay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa waxaan idinku wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha waayo weli waan wadanahay waa fayoonahay ilaahay waa inoo rooyay laakiin baqaynahay cudurka waa sii faafaya adduunka maal walba soo kordhaya waa hawla dul taala waxaan karoon gaar uguma hadaqayaa dowladda imaaraadka carabta oo shalay diyaaradaha caalamkee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay illusion 67 oo qaada ilaa iyo 60 tan ciidamada iyo ahuraha oo lagu gurmada ah shalay keenay maantana qaybti labaad keenay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa berigii hore duufaantii ugu dhacdayna way inoo soo gurmadeen dadkoodii doortay ugu mahadnaqayna mahadnaqa kadib fayraskan ama xanuunkan isu sheegmayn in badan baa laga hadlay sidoo waxay waxaan xoojinayaa kaliya dhammaanteen waxaan ku codsanaynaa inaan fulino qodobada laga badbaadiyo intaas waxaan soo raacnay oo doonaa qof walba inuu ka hadlo oo culimada ka hadasho sheekh waliba dhakhtar waliba dadkeenu suurtagal ma aha
dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan islay weydo waxsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baan ahoon uguma dhaco, annaga cadceeda naga celisan uguma dhaco, war waxaas wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuud iyo cudur buu ku dhaca, bini aadmigo dhan buu ku dhaca, bini aadmigo ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag daranahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaanu taxadir dheeraada qaadanaa ee qofna waa inaanu taa dadkaa dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca waa la soo tijaabiyey. Marka waxa weeye dadka iyaynaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 sano ka hor ayuu alle iyo nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam meesha daacun ku dhaca haddii aad joogtana ka bixin, haddii aanad jooginna ha gelin. Waa tamaanta adduunka isku raacay, aqalkaaga ku eka waa ka soo bixi, magaalada ha ka soo bixi, ha tegin halka wax ka dhacee oo dadkaaga ka galaafan. Marka inagu dhibaatooyin kala dadka inoo dheer, waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan, ma odhan karaa dadka aqlada ku xidhana, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufo. Dadkeena waa garab rarto, inteena badan 600 dadka magaalada ka jooga aroortii bay ka lahaa iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaan dhowaan waxu dhahayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaan u baahannahay wixii daruuri ee loo baxo qof, wixii daruuri markuu baxana inuu is-ilaaliyo oo waxa kala fogaasho iyo taabasha lagu kala qaado. Waxa weeye meeshay aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariyo ay la mariyo aysan ama la mayray. Haddii aanay suurtagalna is-ilaali, Ilaahay wax ilaalin inta la ilaalin karaayo. Dadkana guryaha kala fogaanshaha dad masaakiin aynu nahay oon dhaqaale lahayn oo guryahaasha 5 iyo 6 u seexda waxaa loo baahan yahay in intii la kala fudayn kara la iskala fudaydiyo. Mararka wax dhacaan dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beerale yihiin ama miyiga wax ku leeyihiin, waa loo saari karaa dadka taagdaraya carruurta meel ammaana, waa loo saari karaa caqligaana siina in la kala fudayo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhibashada uu leeyahay Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka koobay ka Italiyaan meesha loo diro Itali, cid walba ka horreysay nin kastoo lacag leh, nin kastoo madax, maantana iyagaa u liitay Maraykan waa arkaysa. Ilaahay inagu keena haddii wax yimaadaa sasi mayno, didi mayno, baarak noqon mayno, dad Ilaahay yaqaanaa inuu nahay iimaan baynu leenahay, waan ku sabrana wixii Ilaahay keeno, laakiin talana waan ku darnaa adkaysa. Baarak hadhow to haddii wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhexeeyaa maaha, waa ku sitiragelinaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummadu kii dhaqaalaha iyo xoolihiisa iimaanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay, dadkii baahan ninka taajirka taajirka dhexe ka waxba ahayn ka 100 shilin haysta maanta waa inuu diyaar garoobaa in la iscaawiyo gudubka kooda waa kaa iyo in la ismaqlo labadaa inaanu maanta ku daarno xanuunka taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xigsiinayaa iyadoo adduunkuba qasan yahay oo dadkuba nafta la wacarayo oo laleeyahay fayraska meel walba, maalmahan inaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Soomaaliland cadowi ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalla la gelaya iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya iyo seeraa la yeeraya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan ii sheegay maanta adduunka shirka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa igad iyo kuwa jaarka iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaab nafsi baa la taagay, see nafta loola badbaada, see dadka loo badbaadiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oo ummadda Soomaaliland iyo caalamka u sheego, Soomaaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysanin waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, waa hadal lagu dhameeyo, horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabo anuu. Waa mabdi iyo waa qodobka koowaad. Manihin qolo ka baqaysa fagaare garta iyadu waa noocadahay, horena waynu u dhamaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleex hadduu maray. Distoorka Soomaaliland wuxuu qorayaa Soomaaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka distoorka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guursi ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdoodu tagay ma goyn karaan, waa qodob distooriya yaalla. Nin dhaafi karaana ma jiro, madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyay ma dhaafi karo, kii iga dambeeyay ma dhaafi karo. Marka arrinta Soomaaliland wax la dhaqaajin kara ma aha. Ninka intaas siyaasad ka tagay ku soo daayay miidiyaha waxbaan u hadlayna anaa isaga u taalaa, annaga ma jirto dowlad igada ama caalamiya ama Soomaaliya
oo tirishir baan u qabsanayna ma qabsana arintaa ma galna ma ka wada hadalna waqtigan imika ah shir la qabtay iyo balan la qaatay iyo cid rasmi ah iyo cidna soo xirto ma jirto warkaasi waa war suuq halkaas ku dhaafay waxaan rasmi ahaan idinka jawaabayna waanu soo raysanay wariyo labada gole iyo cidna wax ma rasmi ah sumuuci waxaan xaguriga yimid war suuq da balaa faraha badan imika dhagaystay ku daa marka sacid nala xidhay cid kastaa waa hadlay tiraahdo wada hadal diyaar mowti inaad soomaaliya wada hadashaa ha fagaaro kasta oo caalami waa tagayna weliba waxaan goyna fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn urkooda joogaan in gartayda lagu dhegaystay waxaanu ku doodayno garseyno distoorkana ku qorantay hawl kale ba laga dooni maayo hadal badan ba la geeri maa distoorkan baa la hordhigaya nool ninka distoorkaa jeer yaana isaga u taala marka taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan waxaa soo haray baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa dad badan baa ka hadla odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka marka ninka lahaa madax dhaqameed ee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay qaranka isaguma imanadii laba madax dhaqameedka waa ixtiraameyna kaalin weyn bay noo hayaa madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda nin afkiisa iyo adigiisa waa laga nabad galo oo dhowra madaxdhaqameedka wax laga horaa nin xishooda nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn ayay axsaan u dhexan madaxdhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer soomaaliya inkastoona qorayn haddana madaxdhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo waxaa la yidhaha suldaanku wuu guddoomiyaa ma gooyo ma garamo marka la soo dhameeyo dadku waxay ku sheshiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo miida ka garamaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya dee lama arag umana xisaara madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa iyo dadku u ilaalin jiray inay ku ekaadaan hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabto uu bad kala galo wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garow man dakhla maa laa yacni laqaya maa laa yardi bad aanad garan haddaad faraha la gasho wixii kaaga soo noqda hadiidi waa iga waana guud waxaan ku celinayaa warka laga diinay dadka waaweyn wax laga dhagaysta ee magac lahina waa inuu ahaadaa war run qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mar subxaanallah soomaalidu waxay tiwargini waa geed qolof ka dhacday kaana intaasaan waxaan ugu dambaysiinayaa baryahan dambe waxaa iyana taallay arrimihii doorashooyinka guddidii maxay ahayd commissionka doorashada horta doorasho warkeed halkaasaa la dhigay caalamka oo dhanba caawa maraykanka baa halkaa dhigay qoladii bahashaynu guri jirtay loori jirtay tiko culus baa timid teenana waxaanu ka baxna mooye halkeed ma yaallo xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa waxaa si a wixii sharci ahe jira in la dhameeyo waa dhow tan laba golaa laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu golow soo celiyey maalintii horena waan ka hadlay waxaan ku yidhi golow waa madax bannaan yahay sharcigana iyagaa ilaaliya iyagaa nagu ilaaliya haddaan xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaan kula noqono talo oo ladhaha halkaa ka egtayna mooyaane marda halkan kale aan ka egno waanu sarnay labada shir guddoon arrintaa waanu la tegay labada shir guddoon waanu la tegay labada shir guddoon baanu ka wada hadalnay waxaanu islaaf garanay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen una waaya sheegno golaha dhammaantii markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo maanta madimaynu doonaynaa khilaaf ma rabno khilaaf dheeroo laba sanoonu ka soo baxnay colaad baa in haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doon kaga hadlay noo tashanaa yeele soomaaliland sinaa laga yeelayaa sinaa laga yeelayaa xanuunkana ayna hayo midnama u baahan marka golahana abiil baan u samayn doonaa iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa ninna halka aanu ka joogna aanu ku eegina ay nagala eegaan iyadana waanu gudbin doonaa labada guddoomiye waa kamaadsan yihiin marka shir dhacmaado inay naga ogolaadeen in markay soo noqdaan goleesha in lagu celiyo taasina meel wacan baynu marsaa ka soconaa anugu intaasaan kusoo koobaya dhowrkaa qodob aad iyo aad baa u mahadsantihiin.